بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسول واد يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. وحين كنا كورس كني فاينانشال مانجمنت مع عون أحمد محمد علمي. بوكين راعينا أنا وبوكا فاندمنتالز اوف فاينانشال مانجمنت. برينغهام يهوستن أي أقري. قيبتين كنا وحوي قيبت الصدحات Financial Assets Chapter 8 Risk and Rates of Return 10 كمان تأين وقادن إن أنا وعشر كيسة دحية لباطنات Chapter 8 Chapter 8 وقال لي أبين الرسك غير هم وحين وقال لنا هو Stocks أما Shares إن الرسك غودة يوسيدو كلا ختين سكودة فعيدة لك صنعونيس وحن لي أديكور high risk high return أي دنيا invest risk أدي risk هو أي بلطو وين return كوبتا risk كي قصيد الله ماشر كريو أي نو chapter كان كوبارانينا وحنو ويا يبر نو chapter كاني foundation chapter كاكلاك سو سعودة دي لاي كريو risk كي نعيد ده وحن كسوق أدني stand alone risk يي portfolio risk وحين كوش نقولي portfolio risk كا een ashirkan ashirki kuri waxaan kaga hadalnay arrin very important een kaga hadalay oo ku saabsanayd hadii la kordhiyo marka la kordhiyo stocks ka kala duwan kala noocba iyo riski ka waxaan arkaynaa marka stocks kaaga kala duwdo ود كلا نوع يكديكتو، وشيريس كلا تدوان، يسكتريس كلا تدوان، يكمبنيا كلا تدوان، يإندستريس كلا تدوان، يسوقية كلا تدوان، شيريس كود عاد، لعكت على شيريس كشط الساو كلا تدوان، وكلا نوع نوع. بورتفوليو ريسكو، وحنقول decline by data، decline. ولو واحد سوشيال decline كاسي، at a decreasing rate. trade ka usku bedelayo hoos u dhacaya in mar mar ka dambe yeesiraanso illa aakhirka market risk ga iyo portfolio risk ku ay isku soo dhawaada waxa uu kala soo sheegay portfolio risk ga in loo kala qaadayo qaybta oo ay noqoto diversifiable risk iyo qaybta hoose oo ay noqoto market risk intaas oo dhan waxa la yiraahdaa portfolio total risk declines as stocks are added marka soo stocks aad ku darto portfolio total risk decline way da hisaabay marka dambe diversification wax badan tarimaayo haddaad si wado wado laana already waxaad gaadhay heer markaad gaadho ilaa konto ilaa 50 markaad gaadho almost market risk kaaga iyo portfolio risk kaaga isku soo dhawaanayaan asirka horeyn ugu hadalay points kaana waxaan soo hadal qaadnay maanta waxaan eegnaa un systematic risk iyo waxa ku kala duwan yahay systematic risk un systematic risk is an industry or realm specific threat in each kind of investment un systematic risk risk ya unsystematic that means aan nidaamsanayn waxa weeye industry ma kale waxa weeye kambaniyada isku wax ka shaqeeya tourism industry trade industry communication industry waxa industry kambaniyadii isku suuqa ee wax ka shaqeeya waxa loo yaqaan industry unsystematic risk way in an industry ama firm specific ama company gara company u gara risk ka company u gara ama industry so u gara threat or a halis in each kind not cost of investment not cost of investment ga or at the show risk ga u gara ka industry ga ama company ga waxa loo yaqaan unsystematic risk
وانا تعين diversification كي نقول كل فيسا إن إنه كلا دودنو أما نوع يوم متنوع كدقنو شيرس كينا أما investment كينا. It's also unsystematic risk وحق الله يقعنا specific risk بعد يقعنا أما وحق الله يقعنا diversifiable risk أما وحق الله يقعنا residual risk إنتا سؤال لنبا و unsystematic risk بعد يقعنا. Why? These are existing risks were risky ke chikta but are unplanned lakin ala qorshayn anytime ba iman karta and can occur waxa dhici karta at any point kastu aad joogto causing waxa keenta widespread disruption and systematic risk waxa keen samhay disruption waxa weeye dad minis aqabad ama xannibaad een ama hadii aad ku yahay shirkadii oo ay carqaladeyso widespread oo aad ballaaran ay keenisa. Example of unsystematic risk waxaa ka mid ah new competitor in the marketplace. Unsystematic risk waxa hadii suuqa uu soo galo competitor cusub with the potential kaaso ay suuqa tahay to take inuu qaato significant market share out with from the company uka qaato invested in markili suuqa wax loogna ganacsiga markaad ku jirto competitors baa soo galaya marka qaarkood waxa kugu iman kara competitor gaara oo adiga toos ku sameynayo waxaad iibinaysaa isna iibinaya waxaana suuragal sheerki suuqa aad ku lahayd qayb ka mid ah inuu qaato kaasi waxa weeye maxay an systematic risk way kama taxaddari kartid كما هو تجي كرتين ما تشوفين كرتين لأن سوق واحد واي واحد كمل regulatory change كوه حوية هذه شرعية الدولود إيش بتشرو مركي قاركود بالدولود شرعية عصوب صار صاريسا سوق عاكو صعب سان أدي وقعد كشقيسا بس إن سكرتين تل كشقيسا هرجع بس كرتين تين شرعية عصوب كوسو صار وحاجة بورشيدا أنت كشقيسا ورشيدي وحاجة بين شرعية عصوب لوكو صار regulatory change بعشرة حاجة شرعية ويش بتلي يعني which could drive down company sales أريما هسينا sales كشركة دو حلقة بقى إني هوس وريدان أو لما shift وحكا بدا unsystematic risk shift good in the management يجب أحسك بدير الشركة دي ما عمل بها هي بركي هور ونعكسن وكتغي شركة دي أما مثل شركة دي ما عمل في عن أي يمي سبدل كو يمي هذا يقول management يجب سامي بكولي واي ويني قاركي كمبيني قاركود لغا بدولة مامركا و مامر عصبو دنبقو عن experience لحين او يمادو لبنو ماشي و بابينيو بركا كالف تجيدان وان systematic risk way اما other events و حاردا كالو تاتار unique و خاصة to the particular web شركت قارا ان systematic risk وار نوحا بحاية تحتبا systematic risk وكونا طبا systematic risk ريفرس وحي شيريسة to the risk inherent و الرسك inherent طبيعي to the entire market سوق open أما market segment أما segment تجا قيبتها سوق خاص وحنوغن مركا systematic risk و system وحوي risk ساميسة دمال سوق open entire market سوق open ما يساميسة أما قيب وين أو segment كاملة market تجا يساميسة taasi marka dadmiis company ku xublo wadaagaya riskiga shirkadaha kale ee wadaaga suuqa oo dhan loo wadaaga all shares oo dhan ee riskigaas ku imaansa taa waxa la systematic risk ku also waxa loo yaqaan undiversifiable risk waa riski undiversifiable aan la iska duwi karin haddaad istiraahdo ma taqaan wax ka bedel aan ka bedeli karin وحق الله يقالنا volatility بحادك market risk نوع الله يقالنا systematic risk هو market risk affects وحي ساميسا the overall market سوق أولا not just a particular stock or industry stock غارة خاصة أما industry غارة سوق غارة غار وما ساميسا وحي ساميسا محي overall market systematic risk is both unpredictable systematic risk waxa weeye
دينا unpredictable سيدو كلنا impossible واحد وي من أن سورة قالهين to completely avoid in سيد لميسي لوغة تحضر because you have no control control كمالي it can be واحد حان كرتا it cannot be mitigated لما خفي فين كرو through diversification حتى ستار diversification سميسي أدو خفي فيسو سورة قلميسو لأنه ومحي it was systematic yeah only through hatching or by using the correct asset allocation strategy only through hedging adigoo sameeyay hedging waxa la hedging hedging waxa hedging ama isticmaash inna isticmaasho correct asset allocation strategy ama asset iskaagi hantidaada u qaybiya si strategically that means the shares ka kala dudu huma lamaan shaqeeyo example waxaa ka mid ah systematic risk ka war dagaal dagaal batalka ka dhacay dagaalka suuqa sameeyay dhammaan shirkadaha oo dhan dhammaan suuqyada oo dhan dhammaan kambaniyada oo dhan inflation baa ka mid ah sicir barar uu sameeyay recession baa ka mid ah bushaarad baa ka mid ah high interest rate ka kor baa iyo other macro factors iyo factors kale oo macro ah that means big ah kuwa waxa la yiraahdo maxay systematic risk baa la yiraahdaa فرصة مجرة that means you cannot كما تحدري كرتيد هذا diversification استغلال السمان وحبك بدري ما يو risk قابل دقالك طول لحو every company وصا ماني inflation هدو يمادو every company وصا ماني recession هدو يمادو every company مالك الرسك يوحي نوك القادنا لبضان لحو إنه يتاي systematic risk وكمبني وانو أودو لهان يا control sidoo kale diversification aan wax ka tarin iyo unsystematic risk creating a portfolio beginning with one stock and acting randomly selected already tan waynu ka hadalay waxaanu yiri waydii casharkeena hore kaga hadalay this already waynu ka hadalay diversification ka unsystematic risk ka sida loo wax looga qaban karo wal soo sheegnay waxaanu yiri through diversification baad samayn kartaa diversification hadda samaysana waxa weeye risk yaagi way yaraysa way soo agnay ashirkan ki koreen oo kaga hadalay company specific risk waa inta stand alone risk kuna waatan market risk ee kanu kaalina waa ka this is the market risk ama systematic risk baa la yiraahdaa magar if you add waxa doonto ku dar waxa doonto ku biiri isagu risk gaasi ma yareynayso كمبني بورتفوليو دو ميرينسو لأن ولي سو شيك ني ني باتي تاي كونستنت ام ريمين كونستنت باين ري بريكينج داون سورسز اوف ريسك ريسك واحد نكون قاعد كرنا ستان الون ريسك واحد نكون قاعد كرنا ماركت ريسك او كنا ماركت ريسك يو ستان الون ريسك ماركت ريسك ye firm specific risk firm specific risk ye unsystematic ana total risk ga ama stand alone risk ga waxaanu kala qaadi karna market risk ga oo loo geeyay maxay specific firm specific risk that means systematic risk plus unsystematic risk waxaanu qaliyeen stand alone risk ga maana shirka risk ga one asset market risk wa portion of security stand alone risk way market risk ku waqayb kamida security ka stand alone risk kiisa that cannot be eliminated ka aan laga takhallus kareen to diversification waxa lagu meeshar kareya beta market risk ka maxaa lagu beta lagu meeshar kareya beta waxa la yiraahdo oo insha Allah casharadeena dadka kaga warmi doono firm specific risk na a portion of security stand alone risk that can be eliminated laga eliminate kareen karo through proper diversification. Firm specific risk one systematic risk one qayb ta aynu ku samayn karno diversification si aynu yareyno failure to diversify haddii kambanigu ama qofka investorki uu ku guuldareysto inuu sameeyo diversification if an investor chooses haddii investor xusho doorto to hold one stock portfolio haduu doorto hal
portfolio oo ka kooban one stock exposed to more risk riskigiisu way badantay. Then marka loo eego diversified investor, investor kala duduway kala noocyay kala jaajaad ka dhigay investmentkiisii ama stockskiisii maana different sectors, different companies, different firms, different markets ka iibsada shares iyo one stock portfolio. Portfolio dibigeedu ba one stock. Will the investor be compensated? Haddaba hadduu investor ku doorto one stock portfolio, would the investor be compensated? Maglow ma helayaa for the risky day beer. Riskiga uu xambaartay. Lana waxaan nidhi, if you put your egg one in one basket, waxaad u dhowday halis. Marka haddaad lacagtaada oo dhan geliso one stock portfolio, yeah? Risk badan baa ku jirta. Riskigaasi retainkeeduna ka warran marka. Retain ma dhabaya riskigaasi ma jira. No, my stand alone riskigu is not important. Muhiim u maha to a well diversified investors. Investors ka iyagu well diversified investment gooda kala duwan kala nooc ka dhigay. Yeah? Stand alone riskiga is not important for them. Laana way ka kaashanteen. Rational risk averse investors. Investors ka rational ka معقول كا لوجيكا ريسك افيرس اديدن اما كا على راهدي كو ريسك كونزين وهي كونزين كا بعد بورتفوليو ريسك كا دي ار نوت كيرن اباوت ستاند الون ريسك بورتفوليو ريسك كي ويش از بيسد ابون تاسو كو سلاس ماركت ريسك ذير كان بي اونلي وان برايس هل قيمه ام باشيركا ذا ماركت ريتين فور جيفن سكيورتي يا ماركت ريتين فور جيفن سكيورتي واحد شري يوم one price. No compensation should be earned for holding unnecessary diversified risk. Compensation ما شرو لحوك سنية أم لهلية unnecessary diversified risk. Risky غا لا diversified بيه غانكو. Anyway, risky in abortion context يبيت هذا إن شاء الله عشير كينا كمين كوالك دونا. مانتا كينا نشوفه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.